بل يبقى كيرا أفوين من أخلي أفوين أخلي من درن آيدان أخون دكتي نو آيدان على ما أسدين مالين في بارك يعني خلق قاعدة يقعد أني أنا كيف ماشا كيف ضايح دان حي أي القبع كل أي القبو ماشي اللي يقعد هي يقعد أني بحضور يا مانتا يا الأبجكتف بصفة محايا هيدي صراحية إن أنا أتل ما أوحي دعك دكتي نقف عاشق غير لك ولي انت لا فريسو وان محاي هو درياي ما قرانا إلا دنسين ومحاي تاهي بلي انت اينا قرانا إلا دنسين اي اي نقلب اما في مشار نمو اما قبل لكي اما محاي اي داي عدوك دنسالا يرسوسو اي انت الوحان دنسين يا حين دبتشو بلو بين عليه كاري تليي نقول نقضى او ظالم او جائرة او جائرة موالي انا من نقول موالي بلان بارني ما لين تاري دي ودي كاري وايا دي هجامي كاري وايا وايا دي كتغي لكن اولي دي كورورين ماي دي كرباش ماي وايا دي حاول يرتاح يسير لي دي كرباش وايا حاول يرتاح يسير لي دي نجبستا وايا حاول يرتاح يسير هجام لي دي كحيدا وايا حاول يرتاح يسير تاسو كلي عبو سمايان المضاحي بريد ادي يابي حاول يرتاح تاسو يبريدو للمضاحو دفاما كتاق لي لي يا waxaa maanta marka fakirka maanta idiinagii wuxuu yahay sideeba maxay ku dhacday maxaanay kuna dhicdib noogu dhaco maxay shalay ku dhacday maxaanay sidib shal mar dambe ugu dhici karin taa way tahay waana jawaabtu mid qura mid qura wey shalay taa ayaa halka la yidhi boqolkiiba shan iyo toddobaatan in baa raggii boodka bixinayay meesha markaynu ka soo baxnay baa raggii yidhi waraabahaan iska ilaalin waraabaha iska ilaalin waad ma waraabaha markii dooranayay shan iyo toddobaatiga mawaaqiyad miyaa sax maxaan ku akhriyay maxay ahaayeen maanta kalakii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydin ka celiyo muxuu galay dadan raaca sacabka maxaa la ii saaraa reer ebel maxaa loo qabanayaa aniga maxaa la ii siinayaa hadde inta arrinkeenu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dadhamo أما من قبيل من بلد من قف من قويس ما كنت يكون لي سنتها تاسينا تاسا إلى هورن تاسا إلى هورن بين إسرائيل العظيم بين الدعي الدونتا سادة بين الدعي الدونتا إسرائيل دواب سوغوس كينونا معهي برشاء يلصاب برانين يلصاب لحدا كي قلت سمين سالينا واحد نكتك لي واحد نكتك لي تبو ما أنت أنا واحد نكتك لي تبو jibo meel ina geynaysaa ma jirto jibo taa weeyo dhaxal jibo iyo fikrad darro iyo iska oro iyo tala la'aani waa taas weeye maxay ahayd dhaxal taa weeye dhaxal kuwaas maanta idinkama baahna waa idinku celcelinayaa idinkama baahna inaa waanta idinkama baahna inaa woydaan meel wanaagsan ay kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta rag baa u haran waxay ku raraayeen وانت اللي جرب لو جيت يريد دم بيحي دي بحي واحد قال انا حي بدور بنت اللي جرب لو جيت بعد كوها رجع من مودة معاها يدي حمل جيلة وكسارة لا لا ما تقوى او كيك يا كريوه ده مركي لو تناي ما بوم لكن هيك بقى كوها رجع ما تقوى مركي يحمد عم كوش جي واحد لا لو ضيع ايه المداول الصحر بس واحد لا لو ضيع اللي كم بحر ما إذنك أغبها فاعتبروا إلهي فاعتبروا يا أولو الأبصار واروحي وحقران اليوم أفرق هذا وحال أركته أفرق قاضب أفرق هذا الشمانت إنك أغبها أن يكون أفرق هذا وإن الحقيقة وانا يدبت دبا يولا عيسى حتى يسين ما أنت أصعب سفك لأن قيمة لأن دين تني إيو qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada mijintaada intaynu la aqlinahay kulligeen reer soomaaliyaalo meel kastoo jo mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ay wax walba ina gelinay faqas jayahay faqas jayahay faqas dad baa lagu saaray waxay gacan u qaadan iyagii wada waxay gabada ka dhagtay oo siday u gubaysay iyo siday u dishay iyo siday ula dagaalantay aanay cidna ula dagaalantay waxa uu horeeyay ma jirtay baa waa dadka daaraad baa lagu tagaa daaraad bay faqar hayd baran iyagaa u horeeyay
ama maxay ahayday adigu dantaada yar kursow ay intay waxaan danteenii ahayn daba joogno beenaale keritaliyay lagu noqda oo daalnimo jaa'ira oo jaa'ira ma waayo anugu noqon maayo ballan baan idinka qaada maalintaan idin wadi kari waayaan idin hogaami kari waayo waa idinka tegaya laakiin ulidi ku ururin maayo idin karbaasi maayo waa idin hawl yar tahay sida laydinka ra way hawl yar tahay sida laydin adbista waay hawl yar tahay sida hogaan laydin ku xidhaa waay hawl yar tahay sida taasoo kale aguu sameeyaan madaxi dariis aad iyo aad bay hawl yartay taasoo in bariso nin madaxo ifaama ka taaglaynaya sameeya waxa maanta marka fakinka maanta idiin eegay wuxuu yahay sideebaa maxay ku dhacday maxaanay kuna dhicdib inoogu dhaco maxay shalay ku dhacday maxaanayse dib shal mar dambe ugu dhici karin taa weyta waana jawaabtu mid qura mid qura wey shalayto ayaa halka lay doonta boqolkiiba 57 inbaa raggii foodka bixinaayo meesha markaynu ka soo baxnay baa raggii yidhi waraabahaan iska ilaalin waraabahaas aan iska ilaalin waata waraabahaa markii dooranayay 57 miyaata maxaan ku akriyay maxay ahaayeen maanta kalla kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo muxuu galay dadan raaca sacabka maxaa la ii saaraa reer ebel maxaa loo qabanayaa aniga maxaa la ii siinayaa hadde inta arrinkeenu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dadhamo ama mid qabiil mid beeleed mid qof mid qawis marka intay ku dhisan tahay taasino taasaa ina huran taasaa ina huran ben israel dhacday berina dhici doonta saab dambena dhici doonta israaceen dawaabo soo goosigeennuna ma ahayn barasho aynu soo baranay inaynu shalay lixdankii qalad samayno shalayna waxaynu ku tagnay waxaynu ku tagnay jibu maantana waxaynu ku nimi jibu jibo meelina geynaysaa ma jirto jibo taa weeye dhaxalku jibo iyo fikra darro iyo iska orod iyo tala la'aani waa taas weeye maxay ahayd dhaxalkii taa weeye dhaxalkii kuwaasi maanta idinkama baahna waa idinkuwaad celinayaa idinkama baahna inaa u arta idinkama baahna inaa u oydaan meel wanaagsan ay kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta rag baa u haran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyeen dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo mooda maxay ahayday xamliga ilaah uu ku saaro lelama kici waay awrkii kici kari waay dameerkii la dhutinaayo maa ma ogi laakiin rag baa ku raran yihiin maanta ku andargii xuntaan ku sheegay waxay la luudayaan ee aad moodaa wali ku fadhiisan waxay la luudayaan wey idinkama baahna maanta idinkaa uga baahan factabiruu buu ilaahay factabiruu ya ulul absaar waa ruuxii wax garanayo cibro qaado waxaad aragto cibro ku qaado buu cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaado waa inu wax ka qabanaya dib u dhaco dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u socono si fakir la'aanta qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada mijintaada intaynu la aqlinahay kulligeen reer soomaaliyaan oo dhan meel kastoo joog mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ay wax walba ina gelinay